danyarow saaxiibow macaan way khashibin gabar bay la socotay madarkii saaxib deega qallay saax mobaylkayga iska geysay saaxib dan ku bariyada saaxiibiga qallay de gabar madarkii gabadha dadteeda igu sii deesi saaxib dabada waad xayawaan baa taay ka ficil qaadan ma haysi mobaylkayga ay gataym gabar yeega maraysa iga xisho deega qallay marka Shoot, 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 aya u dibina ka waa bahay kan bal xamaq yahay in xaga laga keenay aadan oo dibin ma hadde yaa alla ah baana farxad laga arkmayo wiilkaagi baa ilmaha arko kana kuma faraxsanid ba waraanu ilmaha kama xumi balaagu xunoo kana obama yar buu noo keere wariya kan maayo obama ilmihiisa ma ka soo xaday tuugiyo wariyana sardin xaqiiqda kan ilmaan abuu waxan ka keenay in african ka afrika abo obama ka soo xado afrika oo esa lagu heeso afrika waan kan anagu wanchugna afrika waan kan anagu wanchugna wanchugna wanchug bas bas qaylan taa ugu filan haye wiilka magaciisa waa max xasan faar iga shidaal mida yaa xasheeg tamam waxaan magacaya wariya magac fiican ii sheegay inay geed haye xasan faar iga shidaal waa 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 waruun ka helay anaa kuwana kuwana kale soo ururay kuwana baahanay yaa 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 ii soo ururiya kuwana kale anoon alaadeer adeer wallahi sad isku qurux badan inaad haysid wallahi bila kuwana badan ba ku keenay afrika ka wada keenaya kuwana raayahay inay quruxdaan aa way hayay alla qurux fiilkaygi sahayn way sidee